وحسي حولي أكب عياه رمركة يكابياش دقالها إسومالي لان صدن كيسا ندودي وقدن بيسي ديدالك قري سوديب كاهي لغسو عانا مالي أيا وحا أوكياني مشاريع لما هذيي كواسيو لغهير جليي قبل الله يصيدو أوكالي دقموين كوضنكا iyadoo ay sidaa tahay hawlqabadkii ugu muhiimsanaa oo laga qabtay meeshii u baahnayd ayaa waqtiga kan sii kobcaya maalinba maalinta ay ka dambeysana waxa laga helayaa fariimo farxad gelinaya shacabka magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah Somaliland heegsiga kan muddo dheer la soo lahaa oo kamera dhaliyay masuul u dhabar adeegay ayaa waqtigan haadirka ah noqday mashruuca koobaad ee Somaliland فالذي إنن أو فولك كوهيسا ديدالك آن نساشادة لهايني أي كوشيران هول ودينا دا وكالة دا بياها إي مغالة دا حرقيسا كواسي أو هرسيدو يهي محمد علي دارود أيا وحا أي كاقارين قولا وحكو لام مشروع بيه بلارين تا إي مغالة دا حرقيسا قيباها أو قبضان إي مغالة دا حرقيسا أيانا وقت غان حادير كا بيه هلي كراه إيغو أو ولين ديدالكي سي ودا gurahan wax ku ool ka ah ay gaareen iyo mashruucan mid dhalay ayaana waxa uu keenayaa maalinba maalinta ay ka dambeyso fariimo xambaarsan inay magaalada Hargeysa iyo Haraad ku kala fogaan doonaan maadaama oo ay hawl wadeenada tani habeen iyo maalinba ku hawlan yihiin sidii ay u gudan lahaayeen waajibka ay u hayaan shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay muraayadeeda tahay caasimadda مدحوين كوحيقين كا سومالي اللان عبد الرحمن عبد الله سيلعي ايا وحاو كورمي راي صدح مشروعو اي هرقلي سي وكالة دبيها اي مقالة هرقيسا كواسي او كوحرير سن مشاريع دا اي مدوين كيو قدن بي سي سيدا استبچوك او غي هرقلين اي سي مقالة هرقيسا اي حريري هيدا مشاريع دا تن او اي مال قلين اي سو دولة دا سومالي اللان ايا وحفلين ايا وكالة دبيها اي مقالة هرقيسا او هرسيدو يهي ماري محمد علي دارود madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Saylici ayaana waxa uu kormeeray saddex mashruuc oo ay gacanta ku haysay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxana kuu ka ahaa dambiyoodka iyo sidoo kale ballaarin lagu sameeyay korontada biyaha awooda siisa waxa qayb ka ahaa ijiino iyo solar loo sameeyay ceelal dhawaan la hirgeliyay kuwaasi oo suurta gelin doona inay biyuhu marnaba kala goyn horumarka hanaqaadka ah ay horseedka u yihiin hawlwadeenada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo uu hoggaaminayo maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa isa soo taraya shaqada ay hayaan oo ah biyaha caasimadda Hargeysa ayaa kaabeyaasha bini'aadamku aanu ka marmi karin koowaa waxana ay ka keenay horumar iyo midhadhalkii ugu wanaagsanaa oo inta ay Soomaaliland jirto ay munaafacad san doonto ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed